بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا وحربا صاحبكي مرتمال إنو نوشيغو تذكر الدب ساري سيشاكيو أبوحو هذه السلامي لما انتين ساتو دنتين مير إيوين سادو حيوغالو يا حدو سوا هينا إنو سعنا حيوغالو هاي إبينين لابا ساكرنا مكتا هاتك ميلو لي مكتا ولكن أحمد كسود واذا ميل إذن كتعلي هاي تشنال كينا اسم ديدين تيمنت ويا وحاك ربا مركا مهمة هذا الكيغو شيني xilli geeray soo baxaysaa wixii fiidiyo waa ka duubay sidii looga keenay laakiin hal mid baan beeninaya anigu fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aan u gaarno 20k hadii aad nala joogtana fadlan like taa nala dhaafin sidoo videogan u baaho waa sidaad muuqaalka ugu soo aragteen titleka iyo hordhiciisaba ma idinka faalloona idinka wax xubnood fahmi doonaan in daar cali suullahay foolka fool waxay isla kulmeen dar ina fihim ahaa asxaabta qaaliga ayaa idinka hordhicin muuqaalka nala taawada شينا وقت شينا هي almost died شخصي سلانتي سوى دب ساري ايا لغالي سو وحاس عناك كيربان ومهم نوما وحا مهم ماشان مع السيبات الله ماشان حجي نشينا علي رياضو ان لحجميو ورنك حلو قد دلو ايا ماشان تالله وفهم ماش برنامج شوى قصي انا قلق وحرابا شعب كوخبا ايقا برتين هل كينا سو كوبنو انا وحرابا صاحب كي مرتمال إنه نوشيغو تذكر الدب ساري سيشاكيو أبوحو سادو حيوغالو يا حدو سوا هينا إنه سعنا حيوغالو هاي إبينين لابا ساكرنا مكتا هالك ميلو ليه مكتا هالك ميلك هلا هلا انت لاس كيو فيري داهر فيري عبار بهذا عبار عبار بهذا مايا واد هذا الشين واد هذا الشين عبدو اسكانو هنو كتلا قلو وايا وحان كربا مركا مهمة هذا الكيغو shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiidiyo waa ka duubay sidii looga keenay laakiin hal mid baan beeninaya anigu waxaan beeninayaa ah sheekada ah qadar iyo shiina iswareystay horta aqliga bini'aadamka ma soo gelayso laba nin oo birtu u aslan tahay fiicada runtaa iska sheegaa moqti laba nin oo ay birtu u kala aslan tahay war xataa libaax iska daay hadduu joorad maanta i gudoonsiiyo hadaligu mataqaanaa inaan ka sheekaysano heer mataqaanaa caalami ah inaan ka sheekaysano ma dhacayso taasi waa mid horta xagga in aan adigu shiinaan wada hadalay xaggaasaa dhigaya laakiin qorshaha ah in shiina laga keeno codkan wallaahi billaahi tallaahi kharash iyo waqti waa igaga baxa laakiin gacantayda wallaahi taana kaga duubin taas waxa weeye midda ah inaan codka keenay halkaasaa ku beeninaya oo afkayga ku beeninaya oo magacayga ku beeninaya oo waqtigaas raga ila jooga laba saddex aanan oo qori xirlaashay gabadhaas nadeetayba hortooda ku beeninaya labada kun oo qofay daawanays taas waa mid codka duubista laakiin inaan ka shaqeeyo oo barnaamijkan anigu aan leeyahay oo aan waqtigeeda iyo waayaheeda soo geliyay haddii ay sii xumaatana oo arrinta uusan ka bixin wuxuu jooga kuwadana inta dhiman la keeni doonaan idiin ballanqaaday inaan goodin inaan dacadii ka taha wallaahi taas halkaasaan kaa leeyahay laakiin sidoo daaheer kilifkan hawiye iyo daarood baa ku dhex jira daarood kaliya ciirtaan ma qaadan badda waa lagu wada jiraa badda ma shar baa lagu wada jiraa anigu marka waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa waddii fiican baa soo saaray ugu koobi baasha baasha balaad isbaac baa soo saaray sida anigu marka waxaan rabaa inay waxaan ilaa 2023 waa idin soo gabagabeynayaa ah idii gooba goobeeye iga warsuga gabadhii baa soo baxaysa asaga shiina xataa in la dab saaray baa laga yaabaa ogaan doontaana suga ninkan waa dheer yahay wallahi waa cabsi cabsi mar waa qosol mar waa nixin mar waa qadarow annaga markaan hadlayno dad akademiga oo psychologistiyaal ah inaan sheekaysanaa rabaa waxaan rabaa qofku waa aqoon iyo qofka aqoon badan iyo qofka aqoon yar ba hadalkaaga inuu deeqo ma fahamta aniga waxaan rabaa gool fiican dhalisay goolka aad dhalisay hasaga ciyaarin haddaad meelo badan ku galgalato oo istaahdo ama qabiil hebel heeri waxaaga xaqiiqadood yaa lumaya marka warkaaga xaqiiqdiisa ha lumin adiga libid aad leedahana qof kale iska siinin waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed
اوكي الله حضرتك اتجادو ا ليست دا تقفهم يشيغي نتاادو قف كلا دب ساري وقف ريه هبله لكن قف لو دب ساري قبيل كان سو جو دايره وي بونتي هو فهمي بونتي اسبان بافا لكن بدك ودينا دايره dadku way ka qadan hadii kale inta meesha la wada ogyahay isaga afkiisa uu ku sheegay wax dhacay ee dhac kale ha u leexin. Okay okay, horta hal su'aal baan ku weydiinay. Horta anigu libinta anigu aan wato mid aan cid aan ma taqaana marti uga ay ma ahan waa mid aan halka ay taala oo cid aan hadda maanta leeyahay haygala shaqeyso ama hay ahay keento ama hay qabato ma ahan waa mid aan lama taabtaan halka ay taala rabtad ah taas halkaas aan ka leeyahay mid kale anigu sida aad rabtid oo adu aad jeceshahay miyaa rataa inaan kugu waramo mise sida wax yihiin barataa hadaa leedahay war sida ay jeceshahay anuu aan jeclahay ugu sheekeen hawiye qoto hawiye wax saareyna geetiro sidii tini amiray sinoyer balaad ka dhawaa balaad kirsi hadda ja barnaamijkii isa laha already waa dabcinaysa waxa u muuqatay inaad qabiilay wax raali gelinaysa aniga ay doorkay qofkiinu hawiye yahay inuu daarood yahay waxaas macluumaad marka laga hadlaayo shakhsi islaantii soo dab saaray aya laga hadleeso waxaas anaga keer badan oo muhiim noo ma waxa muhiim meeshan macsiiba taala meeshan xaji nishiin culayliyaado in la xajmiyo oo dhagax lagu dilo aya meeshan taala fahm meesha dadka laga soo qabtay ma aragtay meesha taala marka gabadhi ninkaan uu dab saaray ee iidana diiniyan in la xajmiyo rabay anaga sheegney anaga naqaana anaga xogal u ah dad waaweyn baa nahay adoo waxaan kaga aamusana waa lagu xushmeynaya waxa sida yihiin u sheeg haddii kale hawsheen awadane adigu haddaad meesha waxa hawiye ee daarad uu leeyahay faaltankii waxa saa wato wax macna soo ma siyaadinayso waxa saaray oo soo celinaya okay daahiro soo celi waayee ana tagay wani u bashaa waxa ku shaqeysanayay maxay noqon la wadaa sida iyo horta daahiro hortan ku sheegaya arinta waa horta daahirad yahay wiiy ma taalo meeshan wax fuqsi ah oo qurud ah oo bini aadamku uu ka ashashaba taal taas kamidiidana waa xaqiiq minnaha ilaa weyno daahirow hadalkaaga laftiisa waxaad ka dareemayaa inaad yada ka gubanaysid oo far dheer aad isaga tuuraysid inay dadka barnaamijkan sameeyey in xaggaaga la kulahay waayo waxaad leedahay waxbaan ka warqabaa qabiil baad ka saaraysa wara meeshan qabiil ka tagnay waxaas dhan iska daa arrintan group of people waaye soomaali oo badankeed oo ku jirtaa daarad ahaan hawiyaha ahaado waxa weeye digilium rif lahaa ahaado dir ha ahaado dad badan baa soo gelaya barnaamijku waa barnaamij shaqsiyaad kooban maaha dad badan waay okay anoo marka xaqiiqda ka hadlaya wallaahi billaahi tallaahi barnaamijkan saldhig waxa uu ah oo markii laga soo tago dhinaca daarad dhinaca hawiyahana saldhiga ugu weyn buu mataqaanaa ku leeyahay taas waa mid xaqiiqdan ka ogahay laakiin daahir adigu waxa aad jeceshahay oo aad jeclaan lahayd maanta inaan la yidhaahdo kaftan ayuub xaaskii sii weeye ama kaftan ayuub bay barintan ku jidaa ama nawiil daarooda barnaamijkan ku jira oo la yidhaahdo wax dhaqanka dhaqan daarood keliya weeye xumaanta ayagaa sameeya waxaasaad jeceshahay laakiin adalo ninkii wax ugula fahmaya baan ahayo waan kula goosgoosanayaa nin wixii kula yaqaano baray bulshada kugula jiro oo aadan hadal hoos gelin karin baan ahayd macnaha inaan isaka ilaalinayo oo difaac kaaga jira maahan laakiin adiga rabitaankaaga marna inaad iga heli maysid taas su-aashaasna adigu inaa iweydiis xaq umalihiide tan guusha anigaa keensaday tan inaan ka hadlo keensada cadaynteeda keenan anaa laga sugayahay waqtigeeda iyo waayaha la gaaro haddana cid aan wax u cadaynay ma jirto waqtiga cadayn doona aniga marka murtimaalow halkii aan rabay halkii aniga aan rabay pointiga aniga aan rabay hadda ku soo dhacday halkaasi aan dooda iga xirinta dadkaaga la sheekayso aniga waxaan rabay shacabka inaan tusiyo in waxa aad ka caraysay yihiin dhaqan daarood waaye daarood baa waxaan isku sameeyey wax aad hadda kiiskayga u inkirayso oo aniga waxa xoogaalnimada u ahaa u inkirayso ya oo barnaamijyadan aad u inkirtay inay tahay inuu kiiskan dhaqan daarood yahay inaad ka carays dadka inaad tusiyo waana u sheegtay waxa adiga aad og tahay marka haddii qabiilnimo ay tahay qabiilnimada fiicanta waa sababta aad uga reebtay qaybtan oo ninka magaciisa ku sheegayay waa sababta codka aad uga reebtay ee gabadha magaceeda kugu sheegayay marka taas aniga marka dhibigu ma haysa hadda aniga habiyana marka doodkan la kuma qabo su-aalkan la kuma qabo iska soc marka iska difaaca qabiilka in ragaa tahay nin qabiilkasa difaacdaa tahay waana ku shirfataa kuguma haysto jaw may waa maasan tahay daadir waa maasan tahay aniga waxa weeye meesha waxaa kaga hadlaysid oo dhan inay khalad yihiin baan usoo qabsaday oo been aa sheegaysid taasina waxa weeye waa kaa qabtay oo waxa weeye nin mataqaana hadal loo hoosgelin anagumaahay aniga ashaynteena iyo wixii meeshaana waa mid gaara laakiin tan meesha taalla dee ninkii ku dhacday iyo ninkii keenay iyo ninkaasu baa la weydiinaya fasaal wahla dikra inkatum laa taclamoon waay anay arrintani anaa keenay
أنا أنا متقن أوب أنا هنا متقن يا أختي الله شخصية هذا كل شيء يا أختي كذا يوايه هذا إلا الله كل سد حلقته ويسعون صارن تاني وجين وي وسلسلة فروم وي لكن إني متقن وحوي إني كرجع أو متقن أحسن كره وح كيني هذا عبد داير على فتاة كل هذي قريقة جوا كيني أنت هسوبر مش فكاه كيني وتوجيت محل ورنش هذا وح طاو حكاه كيني أنت متقن على وقت بوريس كوأكو وريجي يوصل الوقت دايمشان ولا سفالت ما يروح سفالت ما كم يدا ملا مدا عنو شينة أنا الحشينة وحنا مصين لسك عين كره شينة أنا أصله مركو رأي جموسن شون لكن كذال دم ببوسنين إن عليه كيس كسودك دقين إني كلا خلاص كجلي هذا كدي بشينة أما سد عادي جاهد ورجني ولا هيد بورج ولا رقمية أما وح لقنا يعني وحوي ده الحاجة لما زدناه هيا على لكن أنا بقول هل كان لكن فريم بقول لا بقول الحكم بقول أخو فايدا ونسا فريم بقول فريم يوم عليا أرشينو أرشينو نتلك كتش نتجه نقول ننفق فقد تلك كوتش نتجه رجع جوضو نقول بنيك سوى تا إن جميل يهو إن جميل ذكر الشين حوي ما نبغى نترك وعي المية في نادر كي بعد هاي ولا هاي صار هاي وأنا أنا عن تركو هاي أنا والله بالله طلع هدي بس كنت ما حتى بنا كم صوني جيه لكن هدي أتين دي برامج أو دي طلع صوني جيه ما كان يقال كلا شو هذه يا سيطر صح نك واحد نك الجار لو ذيك الجارين وحكلا وحكلا أسي عين نكاس لو قارة وانت انتي تي حكم الإسلام كان وسجية waxaa uu gaasigtu gaasana waxa qaba kala dheereenikaas xitaa soo hadal qaadin hadii kaleento tagaatiin ragal maadala tiin isafiya kiiska halka ku soo xujira waa la dagaalaha waa la kala adkaada waa la dagaalaha waa la dhaawaca dhaawac in soo kala garaa kala qaata ma fahamti dagaalkan halka walaan dheere ma fahamti kaftan yar oo ku raacinayaa dadka waa psychologistyal way ama dehawii hadda ana waxu aan la isgareeyo ee hawi waxaan leeyahay hadii qadar uu og yahay haba yaraatay kiiska inuu ama nin hawiya ama naag hawiya meel ka soo galayo oo gabadha la dab saaray ama hawiya tahay ama ninki qabo hawi yahay qadar afka hore ku qaadara oo macayb arriyeer kiiska kiis daarad waaye daarad meedku ha aasto ama sidoo anaga waxna galo male inta ku darsade inaad wax yar wax yar baan ka daba xalin ka daba xalin inta hoga badin een asxaabteeda qaaliga waa sidaad muqaalku aragteen een fadlan hadii aad nagu soo tahayno soo bir hadii aad nala joogto like tan laafno walaalkeen ahmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo fi amanillah.